السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لالي قالي أن جعلهاي سيدين في عنتين عفمات كينا ما شاء الله وحقو دا فيديو جين إسوح نموي موني واي صباح القير صباح النور ميش صباح واي كده هاي على وعاء أولين كدل بضي أولي كيني ورمضان كيه واي بسين كبحا كده في أوري ولا شيء صوصي سواكا ساقرقيقو إفي ونوري إلهي قريه ده هاي في قرح لي ذي اللطي سوى مركواك الساعة علابتي اسكلتو توسينا أنه بينك علابتي اسكرخا هالكا باكولي ريا سوح دي ميشا سواك أروريا وايو مركي علاب لقانتا إي مركي علاب سارانتا والابا لبا نوعي كالتا استراشوينك هبينك لقوي أوقالا لياك لالاوي وحان سوقا ذي علابتي دليفري وحرستي وصو أرضي علابتنا اسكل حرينا وايو alaabta haday baqaleel noqotay oo la dhaqay ee nadiif tahay in meeshii saarnaad ma bijicil meesha sas in aad jeclahay ee ibr aad adduunka alaab oo meel saaran ma jeclaani haddana guriyahan ee jeekada maadaan isku furan yihiin inuu ibr ahaado fiican oo ka oo nadiif ku ahaado oo kala dudubnaado oo qatar ku ahaado maasha Allah tabaarakallah sida arkuusina ku dhahdhac waxa soo qaatay ee waxa karraba quraac yar aweyn oo kala tuura buubsiina gabar ay soo qorto qeyr ilaa si maxay daawilka mar waxa ku dhashay canjeero si itir aad ma santa ba canjeero horti wiilkii saas ma uu cuno laakiin waxa waa ku dhacan canjeero wax walba quraac jiray canjeerada hadda meesha canjiin ma laha waa khamiir ina ku dartaa mal wax laakiin marka qastid afrish gelisid ilaa maalmo ku alaalo maalam saddex maalin laakiin canjeero khamiir ku jirto saddex maalin ma alaay ii sheeg keligiisa ina u qasano mucuni kar waayo aan iswaxdii quraac mucuno hadaa cunaa in mishaariya karsada oo qamadi ah waayo wax burbur iyo waxaasi tiwilo iska ilaalinaya ee caafimaad ahaan iyo cayilkii wax badan iska ilaalinaya waxaa rabaa jabiib ina ahaad abaa fanti masha Allah tabarakallah soo hal hab caleena u soo qaaday koob oo karkarinaya hal koob caleena uu shuwaya habadi sumal wax jacks wixdiisa markuu soo kac kaajaa heeso wax markay ilmaha soo kacaan mala siiyo wax dhan ahaal siya cuntadiisa laakin haduu subax xilli salaad la dukanaa alisi oo soo kaco misa saacana siya weemir subaxdin 3 saac quraac siya laakin haduu 3 saac soo kaco aan dhan u dhaweeyo quraacdiisa fiira u saara soo jeedin ayay calaanta sheehi sokor la'aan waaye aya waxa sameeyay habadiis mulax sokor yar aad dharac u siiyay shaahiye waa kana baaya haysa keenu dhuwaa maxay taa duqfartuna istiraashada meelaha aanu dhigtay soo dhaxsaalay dhawaale dharbaax waa la ortay hay hooy hadana keenay ataaganahay marka waa orday ee wuu iga tagay anigana waxa ku dhahay malwixii u jijibinaya shaahiye ku daraaya hooy saas waay masha Allah tabaarakallah ee waxa waa ku dhahay asag malwixii soo cunaya markuu laqo hadana waxa waa shaahi malow badi malwax shaahi yari salo dara qalal iyo jileec loo jecel yahay jileec zaid ma jecel cubeymir oraxaano jirto macaan ee cabir meesha se jifta weydiidheelosa ani koob shaaha iska cawiya waxaanu socda iska daawanuna barnaamijshii caadi iska cubeymir waa kaasa maasha allah ku dhacida jawiga juusta waa abira quraacidan si sir laageeda waa loo dhaqdhaqweya waatana dharka laga bedelaa waa loo dhaqdhaqa xafaayada laga bixinaa soo hadda xafaayay mu wadato anii subaxdi biyahan meeshaan qabo majirneero wala biidh kulleen jirmo biimo kullee dhaqta waa dhaqaa nadiif subaxdi xafaayad marka lagu furo ma laga tirtiro waa laga dhaqaa neero marka joognay aa waxaa sameen jirnay dhaqo ee istiraash baba biyaha in loo kuleeyo maahay biyaha isticmaali karti qabow meeshan biya xogaa yar oo qabow biya laakiin qabow zaid maahan ilmo waayis waxdin u raxa jirto biyaha qabowka ee way bagayaan bo mufta u gidi biyaha waa ugu dhaqay infante guri kaleeyeen oo saana u jeedna anaga bashaal oo nuuymir afkii ka dhaqay wajiga ka dhaqay waxa ku dhaaf ka xataa gacanta lilla meeshan waa qaasina xafaada ka fura nadiifa ka dhigay gabadheeda si fiirin oo ay asaga nadiifa ka dhigay isla dhulka inay isteejiya qaarka dambe dhanka dhaqay nadiifkaada iyo shiishirka ka dhaqay soo ilmaha wuxuu baahan in la nadiifiyo ilaahano barakee ilaahano la kariyo waxaan aasameynayno waa wax walba aan sameynayo
wax aa kaamirad u sameynaa maahan hooshan waa hooshan caadi oo riyaaltiga waaye ee abay kuus iska sameey ma ahayn afaarahan fartuun dacayay baa taasa aa ku dhaakaala araga ku dhaawilkii xafaayad soo u xiri dhag ayaan taadi taxafaala aan la baraa laakiin xilli oo xajirta mooye ka xafaala aan la joogi karno adduun kale imaaha marka waxaa ku dhac xilligaasi tan xafaayad lu xira xilliga kalena waa laga siiba uraciisa cun calooshiisa uquusan caaniisu caa maasha allah alxamdulilah ilaaha ii dhaaf ilaaha ii barake inta islaan ilaah u barake intii heysanna allah si intay ka xanuunsiyiinna allah u caafiya annagana allah noo barke allah noo caafiyo wiilkee baariyo allah madax madax aa kasoo haraalilaayo ii dhaaf oo ii cayiili wallaahi bilaaha ku dhahay labo safarka aan safarnay rafaadka aan maroon ilaah unbaa ogey alxamdulilah waxaa sheegna dimbi yaristiina waa ka halkaa bee fadhisay saliida loogu subki fadhiisaa lahaa gabadhii maasha allah ilaaha dhaafee fadhiisa markaa dhufutada inay dhul ku sikiso waaba la seexooyaabno jiifee baratay dabadee ku soconee dabadee jagjag inay siisa waa la seexanaa bara gabarta aa fadhi iyadoo jiifta arkaa naayaa ku jiifi adimaa jiifatay anyway warni udaalinin waxaa kasoo wareeyay fiidiyo waqti dheer kadib waxaa qadaa bariis karinayaa bariis oo biya karkariyay digsiga dabka saaray wax saliid iyo waxaas ma ku darin ma dalcin bariis garcadde eh iyo suugo oo suqaar oo chicken ah samayn rabaa waxaa waa diilo ku quraacdo oo la baabashaalay oo ciyaalkii una nadiifiyay way seexdeen way soo kaceen waa hadan inaa qadadood u kariyaa fiidiyoga quraac ee qado isku dar ee waayo ilaan hool kale iyo ruutiin kale oo badan nooma taalo kadib waxaa ku dhaa dharkan maalin horaada dhaqay kadib waxaa malaalaawin marti ay imaatay anaa marti aadi kadib maanta soo qaatay maxaa ahee hoosheedi iyo jadwalkeyga ku dar gabadhaas way seexanay waa fadhiisinaa ilaahay amrikiis ilaah makuu roonaaday jaaway jiftaa kaale yaadha intaa dharka ilaalaabaa seexabaadeh waxaawaa jiifaaba aa carcar utaa camalaa dhahno waa iska siixiyey fanaanadaasna waxaa u gashtay markaa dhar laalaabays gacmaha kora u qaadee maahinoo he bisiinka yaa rusulaha ii keliyaha banaankee kaa imaanayaa waxaa ku dhahay adduunkaa la qarinayaa bisiinka bisiinka waa taasaa dharkii iska laalaaba ani baatiyada gidgidisaa jeclaa maba aqaani gidgidis inaa u laalaaba jeclahay maba kasaa wixii jeclaysay baatigaasaa si khatar u laabay kan waxaa dhakaala ada khatar maxaa ku laabaa waa furfuray waa ku celiyay haddane maasha allah shaqadeedaa wataade maasha allah tabaarakallah haddana waxaa ku dhahay waxaa soo qaatay baatii kaloo iska laalaabaa dharka saanoo kusoo dhameynaa waa soo begayaa waa kaasa alxamdulilah dharkan waxaa cabiira iskala wey waaweynyihiin weyna cusub yihiin weli ma gaara 9 bilood ilaa 12 biloodaa fanaanadahan marka hadda waxaa waaye kuwaana waa caadi waa loo geliyaa kuwaana waa caadi gurijoogeed cubeemir wixiisa waa kaasaa saasa ususuray dhac buuskiisii armaajiisa loo geynayaa maasha allah tabaarakallah waxa loo ordaa loo shaqeynaa loo daalaa ciyaalkaada waa ciyaalkaada noloshooda iyo dharkooda iyo cuntadooda iyo gurigooda quruxsaabaa hadaadan hooyo dharkee ciyaalkeeda ratibsaneyn oo aadan ahayn dharka ciyaalka ratib nafsadaada ku mashquul ciyaalkaada ku mashquul tiktok iyo wareeg iyo xan iyo maxaa la yiri waxaa kaagaroon reerkaada iyo gurigaada haddaa reer leedaa ilaah kuu barakeeyo haddaadan lahayn ciyaal haysata ciyaalkaada allah kuu barakeeyo nolosha ciyaalkaada ku mashquul nolosha reerkaada ku mashquul gurigaada ku mashquul hooshaada iyo dantaada weligaa alahaada dambil aadan dantaada uu horumarsiinin dantaada nambar kow ha ku aato danta bil aadan gadaal ka dhig bil aadan wanaag kasta loo sameeyey wuxuu yahay waa lasoo ogaaday soo marka waxaa waa noloshaa ku mashquul dharka ciyaalkaada baangeeso gurigaada carafso korkaada carfi waxaa ku dhaha heer cilaan haddaa taa cilaan yar isku jiid waqti qaado kaligaada ku dhaha baapalah marka waa kasaa ani waxaan iska jeclahay gurigeyga nadiif inuu ahaado armaajadeeda dharka inay toosnaato ilmahayga sida dad waaweyn camal dharkooda inaa uu laalaabo uu baangeeyo wallahi saasaa jeclaa maba ka saaibo marka alxamdulilah qofkan meeshuu ku nasto oo ku artaax waa hoogiisa haddaad dugatid oo salaadid oo istaqfaarlaysid oo ilaahaygaada berisid meesha aad ku nimceysanaysid oo ilaahay ku baryaysid waa gurigaada gurigaadana ha noqdo guri qurux badan
oo loo cibaadaysto, oo hadii la imaado cibaadada laga dareemo, oo hadii la soo galo naxariis laga dareemo. Edway dharkii wixii iska xareeyay bariiskii wuu bislaaday, waa ka dejiyay meeshaana ku dhaxabad bisal oo yariisoo soo jirjirtay, dabka ku shubay saliidii, qaanda jarrac ku siinayaa. Maasha allah tabaarakala, ilaahay kuuma darnaaday yaanyo, oo waxaa ku dhahay bismillaah, fiirin fiirina ilaahay kusoo rid meeshaan ceeriin, miyaa bisel miyaa kaalaada sheeg, baa iska dabool soo bislaabaa dhahay. Way soo bislaatay yaanyadii maasha allah tabaarakala, waatana waa jijibi, waa jijibiyey, wax biyo eh kuma darin, iyadaa jijibinaya yaanyada waa bijajabay biciyo maasha allah. Marka waa kasaan yaanyada sasi kusoo badi qismatay, kadib jikin oo si yaryar a usoo jarjaraa meeshaan kusoo shubay, dhac jikinka isku faraaday, kadib karootadii barandhada fiira usoo geliyay, kadibna caraf carafkiisa adduunkiisa isku dadareynaa. Fiidiyoogeen intaasuu ku egyahay, waayo anuu ciyaalka qadisiina iyo adduunkaasoo kale kuma darin. Waxaa ku dhahay magaalada loo sii socday biisa la ahaay, waxaa ku dhahay intaana hadan igu talagalay. Insha allah waa kasaa marqeen quruxdi badan sasoo kusoo bixineynaa. Wuu soo shiilmaday, waa la faraariyay, waa la daboolay, biyo yaraa lagu daraayaa insha allah. Haddana waxaa waaya ku dhahay biyaha barandhadii adduunka bislaanaa muu cabiir xataa way cuntahay. Marka fiidiyoogeen intaasuu ku egyahay, hadaa intaasuu gaartay adaa kaaga mahadcelinayaa anigoo Everton Cismaan, waxaan igasii tagaa babaay fi amaanin.